Assalaamu calaykum daawade. Beri waxaa jiri jiray ninkan oo ahaa baajaaj leh. Ninkan ayaa ku ganacsan jiray baajaajta isagoo oo markaasi lacagta ka soo gasho ku biili jiray reerkiisa. Ninkan ayaa ahaa nin aad iyo aad u shaqo badan isla markaasna ahaa nin daacada. Ninkan miskiinnimadiisa ayayba dadka qaar ka faa'iidaysan jireen oo waxa ay siin jireen lacag uuna markaasi u qalmin oo aad iyo aad u yar, balse waxa uu ahaa isagu mid markaasi samir badan oo waxa ay dadku siiyaan iska qaata. Maalin ayaa waxaa dhacday isaga oo baajaajtiisii ku jira waddadana saaran ayaa waxa uu arkay nin dhaawaca oo markaasi waddada yaalla. Waa uu ka soo degay ninkii baajaajla ahaa baajaajtiisii oo waxa uu soo abbaaray dhankaasiyo halkii ninka dhaawaci yaallay, balse waxa uu arkay dadkii magaalada oo markaasi ninkan aan waxba u qabanaynin oo ku dul sheekaysanaya iyagoo markaasi ka cabsanaya hadhow toole dhib ugu yimaada amabase boolisku weydiiyo. Waxayna isku lahaayeen dadku, war ninkan waxaa laga yaabaa in hadhow toole annaga daalacna loo raaco. Isagu waa uu u adkaysan waayey, waa uuna ku soo cararay ninkii maadaama uu ahaa ninku nin aad u dhiig baxaya. Waxa uu saaray baajaajtiisii waxa uuna ula soo kacay dhankaas iyo dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii uu keenay waxa uu dhakhaatiirtii u sheegay in ay si dhaqso ah u daweeyaan, balse dhakhtarkii waxa uu weydiiyey halka uu shilku ka dhacay iyo xaalkani sida uu u dhacay, balse waxa uu ugu jawaabay, doctor anigu aqoon uma lihi oo waxaan ka soo qaaday waddada ayaan ka soo qaaday, wuxuuna ahaa mid markaasi aad iyo aad u dhiig baxaya, saa darteed bilaadanimo ayaan anigu ninkan dhakhtarka u keenay, aqoon uma lihi ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Balse dhakhtarkii waxa uu ugu jawaabay, dhib ma lahan ee waxaa loo baahan yahay hadda si dhaqso ah inaad ugu soo iibisid daawooyinkan. Ninkii baajaajla ahaa waxa uu yimid goobtii dawada lagu iibinayay isagoo markaasi lacagtii uu maanta dhan shaqaynayay ninkii ugu gaday dawo, waxa uuna u keenay dhakhtarkii si loogu daweeyo isla markaasna uu u caafimaado. Waxa uuna ninkii baajaajlihii xaggaasi joogay ilaa intii ninkii xaaladiisu ahayd mid soo reynaysa. Waxa uuna u yimiday dhakhtarkii isagoo markaasi u sheegay inuu u baahan yahay inuu gurigiisii aado. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi aad ayaad u mahadsan tahay waanad bixi kartaa ayuu ku yidhi. Ninkii baajaajlaha ayaa yidhi waxaan aad u jeclaan lahaa in qoyskiisii lala socodsiiyo. Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay, ninkan qoyskiisa waan la socodsiinay, waana nin aad iyo aad taajiro ah oo markaasi maalqabeena, waanad ku mahadsan tahay badbaadinta aad soo badbaadisay aniga oo jeclaan lahaa in aad la kulantid. Waxa uu yidhi ninkii baajaajlihii intaas ayaa igu filan haddii uu mar soo fiicnaaday caafimaadkiisuna uu yahay mid markaasi aad iyo aad u wanaagsan. Dhakhtarkii ayaa u yimiday ninkii xanuunsanayay isagoo ugu warbixiyey ninkii baajaajlaha ahaa ee soo badbaadiyey, balse ninkii waxa uu yidhi ninkaas aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa in aan arko si aan ugu mahadceliyo maadaama uu ahaa mid naftayda soo badbaadiyey. Ninkii baajaajlaha ahaa ayaa xilli dambe u soo hoyday reerkiisii iyadoo xaaskiisu ahayd mid sugaysa, waxa uuna uga warbixiyey halkii uu ku maqnaa iyo arrinkii qabsaday maanta. Waxayna ku tiri waxba dhib ma laha, waxaan kuu keenayaa cunto, waxayna u soo dhaqaaqday dhankaas iyo jikada. Gabadhii yarayd ee uu dhalay ninka baajaajlaha ah ayaa waxay soo gashay baajaajtii aabaheed iyadoo markaasi ku dhex ciyaaraysa, waxayna ku aragtay alaab markaasi dhex taalla baajaajta iyadoo aabaheed u keentay. Waxayna ku tiri aabo alaabtan ayaad kusoo dhex ilowday baajaajta. Xaaskiisii ayaa soo gashay oo alaabtii waxay ka qaadeen gabadhii yarayd iyagoo markaasi eegay. Alaabtani waxay ahayd alaab aad iyo aad qaali u ah isla markaana ah dheeman. Waa ay yaabeen iyaga oo markaasi uu yidhi ninkii baajaajlaha ahaa waxaa laga yaabaa inuu ninkii aan maanta qaaday een maanta dhan ku mashquulsanaa inuu ku dhex iloobay isla markaasna isagu leeyahay. Xaaskiisii waxay tidhi waa inaan u celinaa. Waxa uuna soo qaaday baajaajtiisii subaxnimadii isaga oo markaasi u yimiday ninkii uu badbaadiyey oo markaasi dhakhtarka jooga. Waxa uu ku yidhi mudane waan ku salaamay, alaabtan ayaa shalay ka dhacday jeebkaaga, adiga ayaana iskale. Ninkii waxa uu ugu jawaabay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, anigu waxaan ahay nin ganacsada ah, waxaana ka ganacsadaa dheemanka, sidoo kale shaqo ayaan ku degdegayay markii aan shilka galay shalay, waxaanan ahaa mid markaasi aan is ogeyn miyirkiisa, warna uma hayn alaabtani meel ay igaga dhacday. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana tahay nin aad iyo aad aamin u ah oo markaasi daacada. Waxaanan kaa codsanayaa in aad ila shaqaysid si aad u noqotid mid markaasi anigu aan hantidayda oo dhan aan ku aamino.
waxaanan ku siinayaa guri weyn, sidoo kale xafiiskayga waxaan kaa siinayaa boos shaqo ah oo aad iyo aad u fiican. Ninkii baajaajlaha ahaa waa uu oggolaaday ninka hadalkiisii, waxa uuna ahaa mid markaasi ula shaqeeya si daacadnimo ah, waxayna ahaayeen kuwo markaasi iyagu noloshoodii ay isbeddeshay guud ahaanba.